maamulka gobolka banaadir iyo mas-uuliyiinka u socda wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka soomaaliya oo yugeek iyo ka wareejiya iskuulka tumi shantamey mas-uuliyiinka u socda safaaradda dalka masar ee soomaaliya sida faahfaahintu mar kale u sanayn ka fiiriyo cabdifataax diri heshiiskan oo ay kala saxiixdeen maamulka gobolka banaadir iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda soomaaliya ayaa waxaa lagu wareejiyey maamulka gobolka banaadir inay maamulaan iskuulka 15 may ee degmada warta nabada oo caruur dan yar iyo agoon waxbarasho bilaasha ay wax ku bartaan halkaasi oo ay kaga faa'iidaysteen ku dhawaad 700 arday soomaaliyeed isagoo iskuulku furan in ka yar waxaa sidoo kale kulanka goobjoogka ah guddoomiyaha gobolka banaadir injineer yariiso guddoomiyaha degmada warta nabada wasiirka wasaaradda waxbarashada brofesor maxamed daahir cismaan iyo xubno kale oo ka kala socday gobolka banaadir iyo sidoo kale safiir ku-xogeenka safaaradda masar ee soomaaliya u fadhiya waxaa sidoo kale ay si wada jir ah kormeer ku sameeyeen qaybaha iyo fasallada uu ka kooban yahay dugsiga guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay waxa uuna sheegay in ahmiyadda gaarka ay u leedahay wareejinta iskuulkan 15 may iyo sidoo kale gacansiinta dowladda masar ay kaga qayb qaadanayso maanta oo aad arkayseen kormeerkan ku sameynayna idinkaga muuqato iskoolkii 15-ka may oo runtii arday soomaaliyeed si lacaglaan wax ugu baranayso macalimiin masaarix ay joogaan muddada yaro 3 isbuucna waxbarashada ay barteen iyo sida weli waddaninimada loo baraayo waad aragteen oo idinkaa soo arkay waxaa kaloo goobta ka hadlay wasiirka waxbarashada oo sharaxay heshiiskan iyo sida uu dhacay guddoomiyaha gobolka banaadir isla markaana ah duqa magaalada muqdisho injineer cabdiraxmaan yariisow iyo taamir oo ka arkiisa socda safaaradda dalkan walaalahanay ee masar aan maanta halkan wada joogno ujeedada waxay tahay in maanta aan halkan isku dhaafsiisan aan ku saxiixno aan kusoo gebagabayno heshiis aan isku waafaqnay annaga iyo gobolka banaadir kaas waa iskaashi in aan soo celino waxbarashadii thaqaafadda carbeed oo dalkan maarkaysa waagii hore gaarsiisay meel sare taasina waxaan rabnaa hadda inaan dib usoo noolayno gobolka banaadir annaga dowlad soomaalida iyo masar waxay leeyihiin heshiis ka dhexeeya laba dowladood oo ah sidii masarna ay qabow qaadan lahayd sidii loo soo noolayn lahaa thaqaafadda carbeed oo annaga aan ka nahay qabin taasoo maarkaysa arrin aada muhiim u ah iskuulkan 15 may ayaa ka mid ah dugsiyada ugu caansan barsamaadkii kaasoo ay ka aflixeen aqoonyahanno soomaaliyeed oo wax ku bartay dhinaca kale guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxa uu booqday isbitaal digfer halkaasi oo ay ku xanuunsanayso gabar iyadoo lagu magacaabo iimaan cabdiraxmaan maxamed oo la ildiran cudurka aadka halista u ah ee kansarka waxa uu soo indhaindheeyey xaaladda caafimaad ee iimaan waxaana uga warbixiyey dhakhaatiirta iyo sidoo kale kalkaaliyaasha caafimaad ee ku howlan caafimaadka iimaan cabdiraxmaan taa oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey guddoomiyuhu wuxuu baaq u diray guud ahaan shacabiga soomaaliyeed gaar ahaan kuwa gobolka banaadir sidii ay wax ugu qaban lahaayeen caafimaadka iimaan cabdiraxmaan maxamed maanta maamulka gobolka banaadir waxaan soo booqanay iimaan cabdiraxmaan oo gabar dhallinyaro ah oo runtii ku xanuunsan halkan ilaahna muxuu ahaa u keenay cudur cudurkaasoo ah cudur runtii u baahan daawo degdeg ah marka waxaan u nimid kow inaan bulshada soomaaliyeed gaar ahaan bulshada gobolkan muqdisho ugu ka codsanno in iimaan la soo gargaaro oo gargaar laba nooc ah mid waxaa waa dhiiggeeda oo dhiigga b blaska la yidhaahdo oo runtii muxuu ahaa aadka uga yar marka loo fiiriyo kuwa kale sidaas daraaddeed dadka dhiigga noocaas ah waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg ah ula soo gaaraan bacdamaa dhiiggeeda mar walba u baahan yahay in la bedelo cabdifataax maxamuud diiriyo shaarkay k g s t v muqdisho